maxaa dhici kara hadii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la keeno magaalada Oog sida ay codsanayaan wax garadka bariga Sool maxaynu ka ogaan karnaa ujeedka ay kaleeyihiin iyo siyaasadda ka dambaysa shuruudahan ay ku xirayaan nabadgelyada inkastoo ay ka bareedhay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanayna dhinaceeda suurtagalka ahayn hase ahaatee waxa aynu warbixinteennan ku soo koobaynaa saddex qodob oo ka dhalan kara haddii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland laga soo qaado magaalada Lascaanood tan iyo dabayaa qoodkii sannadkii hore gobolka Sool waxa ka aloosnayd xaalad siyaasadeed oo gaadhay in farax laysa saaro dhacdooyinkan oo ay ka faa'iidaysanayeen gacmo shisheeye sida oo kale ujeedooyin iskhilaafsanna ku dhisan ayaa waxa uu caalamku ku dadaalayay inuu arrintani dhexdhexaadiyo xal nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhameeyo garaadada bariga Sool ayaana waxa ay ku adkeysanayeen maalmihii ugu horreysay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in la geeyo magaalada Oog inkastoo dowladda Itoobiya oo dhexdhexaadinaysay waqtigan xaadirka ah ay arrintaasi ku gacansaydhay oo aanayba meesha ool iyaguna ay la qaateen ciidanka oo fadhiisimadiisa ku sugan inay wadahadal Soomaaliland la galaan balse waxa aynu eegaynaa ujeeddada iyo siyaasadda ka dambeysay in ciidanka laga soo raro magaalada Lascaanood iyo fadhiisimada uu ku leeyahay gobolka Sool waxaana koow ka ahayd weynaynta aragtida SSC iyo saddexda gobol ee ay sheeganayaan deegaamada tani oo aanay ka ahayn majority inkastoo Sanaag iyo Sool iyo Cayn ay ahayd wax soo jireen ah dadkana run looga dhigay hase ahaatee waxa arrintaasi dibadda keenay xiisadda muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnayd magaalada Lascaanood waxaana si rasmiya loo ogaaday deegaamadaasi inay bariga gobolka Sool oo keliya ku kooban yihiin hase ahaatee aanay saameyn ku lahayn labada gobol ee kale ee ay sheeganayaan kuwaasi oo kala ahaa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer waxa kale oo baaris dheeraada kadib la soo waayay gobolka Cayn la yidhaahdaa meesha uu kaga yaallo Soomaaliland aragtida mala-awaalka ah ayaana xoogaysan lahayd haddii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la soo qaadi lahaa lambar laba waxa rajo iyo yididiilo joogto ah heli lahaa SSC iyo maamul u samaynta magaalada Lascaanood maadaama ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka faaruqay sida oo kale ma joogsadeen qalalaasaha iyo xasilooni darrada ka dhanka ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxa ay ka bilaabmi lahayd meelaha kale ee ay degsiimada ku leeyihiin deegaamadaasi waxaana koow ka ah meelahaasi degmada Buu-Hoodle oo ay qayb ka mid ah degaan tanina waxa ay noqon lahayd aragti sii xoogaysata iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu dhammaan deegaamadaasi iskaga soo dhammaado sheegashadoodii ku dhisnayd mala-awaalka iyo doodaha aan dhisnayna waxa ay noqon lahayd mid rajo fiican hesha boqolaal kiilomitir oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gaadhay tacab iyo dadaal ayaa lumi lahaa tanina waxa ay noqon lahayd mid dhaawacda siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay ee ah inay xuduudkii Ingiriiska soo xidho kaasi oo ah magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland duleedkiisa arrintani ayaa ahayd qorshe siyaasadeed oo laga soo shaqeeyay taasi oo lagu midaynayay ujeedooyinka iskhilaafsan iyo maamul u samaynta magaalada Lascaanood inkasta oo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ay ka gacan taagatay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.